kulankani oo socon doona muddo 2 bisha ayaa waxa soo qaban qaabisa hay'adda u diyaar garowga afweynka iyo keydka raashinka qaranka Soomaaliland kaasoo lagu la fagaari doono qorsheynta 5 sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay'addaasi waxaana halkaas ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland gudoomiyaha hay'addaasi iyo hay'ado kale oo wada shaqeyn leeyihiin ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Faisal Cali Sheikh gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afweynka iyo keydka raashinka qaranka waxaana uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu qabsamay muddada uu joogay runtii waa shir aad iyo aad u muhiim ah waa shir hawleed sababtuna waxa weeye waxaan doonaynaa dad aqoontan iyo fiildkan wax ka garanaya ama wax ku soo lahaa inay afkaar iyo fikir runtii nagu kordhiyaan waxaan doonaynaa inaanu uu ka unkamo halkan shirkeenan uu ka unkamo oo laga ururiyo afkaarta 5 years plankii hay'adda Netford in halkan aanu ka ururino oo aynu dhammaanteen wixii fikrad ay hay'addu hayso iyo intiina kale ee ka baxsan ama la taliyaasha ama ka baxsan khubarada kale inay iyaguna runtii ay wax nagu daraan annaga oo raacayna blanka guud ama national blanka qaranka uu ku salaysnaan doono oo ka duwanaan doono shinidna waxay ku ballan qaadaysaa oo ay ka go'an inay la sii shaqeyso hay'adaha dawliga oo ay Netford ka mid tahay marka gaar ahaan ay timaado resilience-ka iyo masaaibka iyo sida looga jawaabayo iyo sida loogu diyaar garoobayo iyo sida looga soo kabanayo waxaas oo dhan kaligayna ma ahay hay'ad badan baa qaarkoodna nagaga firfircoon yihiin qaarna la mid yihiin anigu ka wasiir qorsheyn ahaan waxa noogu jira inaan anaga laftiga xoojino in ay jirto diyaar garow kaydku qayb ka yahay laakiin strategiga ah dowlad ahaana laga siman yahay oo kulli hay'addu institution-na kale la shaqeynaysay marka inaad halka marka strategic plan-kiina uu isaga laftigiisu uu deewar geliyo sida uu noqonayo 5 sano sida strategic plan-kiinu yihiin waxaan jecelahay marka aynu sameynayno ama aad sameynaysaan strategic plan-kani in casharada dhacay ee dhawaa iyo marka laga reebo khabiirada warkooda aad qaadanaysaan in labadii abaarood ee ugu dambeeyay ay noqdaan qaar waa qayb ka noqonaya strategic plan-ka sidii loo wajihi lahaa waayo haddaan masiibo kugu dhicin waxay noqonaysaa badanaa theoretically inaad ku salaysan laakiin waxaan haysanaa imiga wax dhacay sidii aan uga gaashamanay wixii maqnaaday halkii wax ka dhutiyeen marka inay taasi noo fududeyso waxa aniga iga go'an wasiir qorsheyn ahaan inaan aad kula shaqeeyo oon hay'addan dhismaheega haddii ay noqoto waxyaabaha priorities-ka ah inaanu kala shaqeyno Saib Shafiic Maxamed Star TV Hargeysa.